أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حسبي الله ونعم الوكيل وعليه توكلت رب العرش العظيم. إن وايد السلام يا ملت شوكتان بها حبيب ونقسم بان إذن الله يحيى أنك حبيب بين نوتا هاي معلوم ونقسم أرور ونقسم قلب ونقسم عدك ستاخ ورنتي dunida joogta xilli ay u tahay en soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo uun insha allah bidmillaahi kariim, haddii ilaahay ii saamaxo, dhowr qodob oo kooban. Kow, qodobka ugu horeeya, horta maalmahan facebookga waxaa la isla dhex marayay ninkii faarax murtiile ayaa la xidhay, iyadoo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland si wuxuushnimo ah oo ka baxsan brotokoolka anshaxa madaxda loola hadlo. Xadhigga ina abes oo runtii aada loo boonboorinayo cabdiraxmaan cabdishakuur magaalada garoowe bahdilkii iyo runtii sidii fawaaxishnimada ahayd ee lagula dhaqmay, allaahuma sal calaa maxamed. Qodobadaas ayaan in yaroo kooban isdul taagi doonaa waqtiga yaree kooban ee aan halkan ku jiro. Barnaamijka sii sheer gareeya, haddii aan ku horeeyo arrinkan baraha bulshada lagu buunbuuninayo waxaa la xidhay maxaan ku dhahayay faarax murtiile, waxaa la wax ka jiraa ma jiraa? Faarax murtiile runtii isagaaba xidhanba, isaga ayaaba xidhan, xagga ilaahay baaba laga xidhay. Gabadh faadumiina la yidhaa baa ka faraxalatay faarax murtiile. Gabadh faadumiina la yidhaa, gabadh lama odhan kara, deeye dee ajkeedu ma noola, ajkeedu wuu tegey, ma noola, qarnigeedu ma noola, laakiin dee waa shaxshax meedhan. Yaa nimcad jaamac iyobay la mid tahay, nimcad jaamac iyo khadrad daahir iyo khadrad daahir weliba way yar yihiinbe. Yaa ayaa ka farxalatay maxaan ku dhahayay faarax murtiile, ayeydiiba uu ekaaday haddii la xidho xabsiga waaba ku dhimanayaaba. Marka wax la xidhay ma jirto. Ninka faarax murtiile la yidhaahdaa iminka ma aha inuu garowa ka gabiyey uu farmaajo uga gabiyey horeba qoto qoto iyo habraha qadaad weynta iyo waxaasuu iskaga dhex jira, lamana xidhin, lana xidhi maayo, waxna lagu fali maayo. Araahdiisuu dhiibtay, dareenkiisuu hadlay, fikirkiisuu hadlay, arrinkaa waa laga soo gudbay. Taa faarax arrinka taasaan ayaan ka leeyahay, isagii baa badbaado u baahan inaynu soo badbaadino, inaan keeniyo, aynu ka soo badbaadino dadka faarax murtiile waayahay. Arrinka kale aan doonayo inaan ka hadlay isagana, mucaaridada wax la yidhaahdaa maaha inaad attack shaqsi samayso oo aad madaxweynihii iyo astaantii qaranka intaad baraha bulshada soo fadhiisato fawaaxishnimo aflagaada aad u aflagaadayso, waxaa mucaaridad lama yidhaahdo. Mucaaridadu waddo loo maray leedahay. Wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin ayaa marar badan oo uu ka hadlayay wuxuu sheegay inaan wax mucaaridadii jirin. Mucaaridadu way jirtaa, laakiin isagu siduu u hadlayay baa ahayd mucaaridadiibaa waxay noqotay attack. In madaxweynihii la ataago, in wasiir la ataago, in la ataago shakhsiyaad, inaan laga hadalba waaqicii dhabta ahaa iyo wixii lagu mucaaridayay. War ku mucaarid waxa bulshadu ay u baahan tahay. Mucaaridad waxaa la yidhaa ka indhahala curyaanka, agoonka, danyarta, miskiinka, inaad afkoogii ku hadasho oo wax alaabtooda ka guuxaya ee ay u baahan yihiin aad u soo bandhigto xukuumaddii oo aad ku dhaliso. Mucaaridad waxaa la yidhaahdaa inaad adeegii bulshada ka hadasho oo aad musuqmaasuqii daba gasho. Haddaba yaa wax mucaaridaya? Cidda wax mucaaridaysa waa iyo waxa weeye mucaaridad ma hayno. Mucaaridad attack shaqsi baa jira, isku dir baa jira, faragelin baa ayaa inagu socota. Ninkii yaraa Cabdirasaaq Teera 7 bilood ee ugu dambeeyay wuxuu joogay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Teera wuxuu ka tirsan yahay taageerayaasha xisbiga Wadani, waxa uu xubin ka yahay xisbiga Wadani, waa wariye, waa inaan ka yaree soo diyaariya barnaamijka Baadigoob
oo boqolkiiba boqol been ah oo aan wax runi ku jirin oo loogu talagalay kacdoon shacbi. Markii hore wuxuu ku guuldareystay arrinkii doorashada oo uu been abuurka sameeyey iyo ku shubasho oo uu Soomaalilan ku kala qaybiyey beelaheeda oo xamar laga soo abaabulay oo dad shakhsiyaad gaar ah oo Soomaalilan cadowkii ay soo abaabuleen oo tii socon weyday. Baadigoo barnaamijkan baadigoo buu soo diyaariyay, xamar buu joogay oo laga soo abaabuli jiray. Hadda wuxuu tegay Turkigu jooga, Turkigaa loo diray. Turkigaa loo diray, waxa la idhi adigu kacdoon shacbi waanad ka samaysaa Soomaalilan oo ummadda aad kala qaybisaad iska hor keenta. Barnaamijka sii sheer gareeya, sii sheer gareeya barnaamijka waayahay. Haddaba aanu usoo noqonno waxa ceeba oo runtii aan aad u foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixe Cabdi, muddada uu xilka hayaa waa 1 sano. Laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Arrinta koowaad waxa weeye, kow, inuu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye oo ceebtii iyo fadeexadii dowladdii ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayay uu qaaday xisbigii kulmiye. Muuse Biixe waxaa lagu dhaliilaa inuu wax qaban waayo laguma dhaliilo, inuu waqtigiisii dhammaaday laguma dhaliilo. Muddada kooban uu joogay 1 sano ahayd, waxyaabuhu qabtayna aad bay u fara badan yihiin. Laakiin haddii aan cadaaladda iyo xaqa laga hadlin, waxba ma hagaagaan. Waxaa lagu dhaliilaa xisbigii kulmiye ayaad ka mid tahay, xisbigii kulmiya muddadii uu hayay. Dee waddanku xaalad xun buu galay, waa xilligii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayay. Haddaba yaa mucaaridaya dadka maanta baraha bulshada soo fadhiisanaya ee madaxweynaha caaya ee xukuumadda caaya wax ka sheegaya waxay u badan yihiin dadkii shalay ka soo jeeday Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Maxay shalay u hadli waayeen? Maxay u mucaaridi waayeen? Shalay maxay u hadli waayeen? Mucaaridadu sama in madaxda la caayo oo la aflagaadeeya. Muuse Biixe qabiil wuu ka baxay, aniguna uma doodi karo, cidna ma difaaci karto, laakiin inaynu xaqa ka hadalnaa wanaagsan. 8 sano ayay xukumayeen, 8 sano ay xukumayeen dadkaasi. Anigu reer ma sheegayo, reerkaasi waa reer sharaf leh, maamuus leh, karaamo leh, qiimi leh. Waa dadka ugu muwaadinsan Soomaalilan ee ugu mayalka adag leh, geesiyaasha ugu badan Soomaalilan baa ayaa ka soo jeeda. Laakiin reerkii waxa la ceebeeyey oo geesiyaashoodii la ceebeeyey muddadii ay xilka hayeen, rag badan ayaa ku tag rifalay hantidii ummadda Soomaalilan. Xaaladda ay maanta gashay, hadday kala qaybsanaan tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay sixir barar, hadday tahay maxaan ku dhahay halaaga maanta ina haysta, wax kale lagama dhaxlin. Rag baa shaalkii madaxweynaha ku adeegsanayay. Uu xirsi kow ka yahay Maxamuud Xaashi, maxaan ku dhahay wasiirkii howlaha guud Cali Mareexaan oo milyandheer noqday, milyandheer. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaa maanta wuxuu haystaa oo uu hargeysa ku leeyahay hanti aan hashi lahayn oo ganacsatadu aanay lahayn, hantidiisa 2 milyan baa lagu qiyaasay. Foog wuxuu ka dhistay halkan airportka hoostiisa, lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo dollar oo hantidii ummadda ah. Halkan Siiraayo gurigiisa agtiisa, gurigiisa waxaa lagu qiyaasay 390,000 oo dollar baa lagu qiyaasay, waa hantidii ummadda. Magicii iyo sharaftii iyo karaamadii qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay beeshaasi lahayd, raggaas ayaa dhulka la galay. Xatooyo dadweyne, hanti lunsi, musuq maasuq, qabyaalad, kala qaybintii bulshada. Muuse Biixe wuxuu la daalaa dhacayaa maanta raadkii foosha xumaa, qodxihii iyo wixii ay ka tageen ummaddaas ayuu Muuse Biixe la daalaa dhacay. Marka dadka noocaas ee taariikhda kaga tegay Soomaaliland inay haddana mar labaad beeshii ceebayaan oo intii bare bulsho soo fadhiista inay idhaahdaan waxaan mucaarid nahay oo madax baanu aflagaadeynin, maxaad wax ku aflagaadeynaysaa? Taariikhda madow ee aad dalka kaga tagtay, hadday kala qaybsanaan tahay, hadday sixir barar tahay, hadday xatooyo dadweyne tahay, waa la og yahay. Anigu qabiil ka hadli maayo, qabiilkaas waa qabiil sharaf leh, laakiin dadka maanta taariikh madow baa Soomaaliland aad kaga jirtaa muddadaad xilka haysay. Taariikhdaana waxa keenay waa la og yahay, xirsi baa ka mid ah. Xirsi waa ninkii intu 4 milyan haysta baan ahay, maanta waa milyandheer, waa tijaar. Sheerka ugu badan dahab shiil ku leeyahay, xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay?
intaas oo guri buu hargeysa oo dantii guuda buu ayuu dayrku wada xeertay u haystaa. Xaguu ka keena dhaqanka iyo caadada waxa la baadi goobaya ee la raadinayo cidda laga dhaxlay. Hadday dowlad hoose aanay shaqaynayn, hadday wadooyin googo-een, hadday musuqmaasuq jiro, haddii ummaddu ay maanta kala tagtay, ay qabyaalad ay ku kala tagtay, cidda laga dhaxlay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo sharaf iyo karaamo ayuu naga mudayay. Waa guddoomiyaasna taariikh buu dalka kaga tegay. Dadkii uu aaminay ee uu idhiha kula shaqeeyaan baa adhaxda ka shabiyey. Wasiirkii maxaa ku dhahay macdanta iyo maxaa ku dhahay dalxiiska, wasiirkii macdanta waxa la sheegay koontiiro dhan oo dahab iyo maxay inuu China u dirtay ilaa alaana lalaay, wasiirkii madaxtooyada xirsi, wasiirkii maxaa ku dhahay duulista iyo hawada markii dambena madaxtooyadana Maxamed maxaa ku dhahay Maxamuud Xaashi, wasiirkii maxaa ku dhahay howlaha guud, lacagtii biyaha loogu tala halgeysa waa la waayay, lacagtii imaaraadku bixiyey ay bixisay maxaa ku dhahay ee biyo xidheenka ii soo sheeg ee iminka ciidda noqday ee malaayiinta doolaraha waa la waayay, lacagtii maxaa ku dhahay airportka waa la waayay. Inta hantida nool ee la lunsaday baa ka badan. Marka walaalayaal, annagu haddaan anigu Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil ahay, kuwaygana dhinaca saari maayo, beenna sheegi maayo, xaqa ayaan ka hadlaya. War Soomaaliland hadday kala qaybsantay, hadday baaba'day, haddii ay maanta shacabkeedii adeegii bulshada aan u hayn, dad baa loo aanaynayaa. Dadkaasina waa dadka qabiilkiina ceebeeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayana ceebeeyey. Mudana Xirsi, ninkii wuxuu ahaa sirtii dowladda fishilaya buu ka soo qoray. Wuxuu ahaa ninkii idhi madaxweynuhu wuu xanuunsaday oo xusuustii baa luntay ee buugga ku soo qoray marwada ayaa wax ii sheegtay, ee aayadii ka xishoon waayey, ee adeerkii ka xishoon waayey. In la xishoodo ayaa qurux badan. Garxajis inay mucaarid noqdaan waa gar, harti inuu mucaarid noqdo waa gar, ciise inuu mucaarid noqdo waa gar, gabooye inuu mucaarid noqdo waa gar. Laakiin adigu maxaad ku mucaaridaysaa? 9 bilood anigu ma haysta qabiil, yaan la arkin inaan qabiil ka hadlayo. Shakhsiyaad baan sheegayaa, cidda magacaagii dishay ee Soomaaliland dishay ee taariikhda madowna dhigtay ee biyo la'aanta laydla'aanta dhammaan mashaariicdii iyo wixii danta guud ahaa shakhsiyaad koota loo geliyay, cid waliba qayb bay qaadatay. Layrkii Sunpower sharaa'ig baa ayaa gacanta loo geliyay. Waa intii uu Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ay meesha joogeen, anigu Siiraayo ma eedaynayo. Sunpower warshadii layrkii dadweynuhu wada lahaa ee markii hore jabnaa ee isku eryi jiray, shakhsiyaad baa gacanta loo geliyey. Maktabadii qaranka nin baa la siiyey oo reer qaasa, maxaan ku dhahayey, wasaaradda howlaha guud, qaybta indhaha laga sawiro, qaybta dhiigga, shaqsi baa loo dhiibay gaar ah wada leexsan. Ee ribootka Maxamuud Xaashi wuxuu ka sameeyey maxaan ku dhahayey, $60 baa laga qaadi jiray dadka, $30 isaga hay-ad gaara oo uu samaystay bay gaar ugu dhici jirtay. Waddanka sidaasaa loo cunay oo loo baabiyey. Maanta maaha xukuumaddan cusub baa wax lagu eedaynayaa, ee cidda wax lagu eedaynaya in maxkamad qaran lasoo taago oo ay ka daba tagaan waajibka waxa saaran madaxweynaha qaranka maanta saaran. Dadkii dalkan cunay amba habar awal ha noqdo, amba habar jeclaha ka soo jeedaane, dalkan hanti baa ka maqan, ummaddan hanti baa ka maqan. Wadooyinku maanta waxay sidaa ula baabi'een xatooyo dadweynaha dhacay. Kii dowladda hoose fadhiyey, kii maxaa ku dhahay maaliyad fadhiyey, kii nin waliba halkii uu joogay siduu doono uga cunay. Waxaa makhraati ka ahaa wasiirkii maxaa ku dhahay qorsheynta ee hore ee xanuunsaday ee lahaa halle cafiyo ayaa makhraati ka ah, isagu waabu qirtay be. Marka walaalayaal, marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa war mucaaridad idinku mucaaridi kartaan. Taariikhdana baalda madow baad ka gasheen, isqariya aamusa waa la og yahay meesha aad kaga jirtaan Soomaaliland maanta. Muddadii xilka ay hayeen raggaasina Soomaaliland god madow bay ku dhaadhacday. Maanta wadooyinka halaqee inagu furan iyagaa kowkaa, waddanku wuu daayacmay dhinac walba, dhinacaanu u daayacmin ma jirin.
dee waxyaaba badan oo halka ka sheegi karin. Marka waxaan u sheegayaa marka walaalayaal, dadkan reerkana ha ceebaynina, siyaasiyiintiinana ha xulina, ummaddana ha ku soo kicinina, ummaddu way aamusan tahay. Taasaan ugu baaqayaa reerku sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, cisi bay leeyihiin, mudnaan iyo karaamay naga mudan yihiin. Waa dad Soomaalilan cid ka jeceli ma jirto. Siday doonaan ha u mucaaridaane, haddana wadaniyaddu dhuuxa iyo dhiiggay ka gashay. Laakiin reerkii iyo qarankiiba waxa ceebeeyey siyaasiyiintii waqtigaa markaa joogay ayaa ceebeeyey, oo ku suntanaa talada qaranka ayaa ceebeeyey. Markaa idinka idinma bannaana, 9 sanaa waddanka xukumayseen, xishooda aamusa, reerkana ragga waxgaradka caqliga saliimka u ah boqor cismaan buur madow, rag badan oo caqliga saliima oo siyaasiyiin leh way is og yihiin, waanay aamusan yihiin. Ma hadlayaa? Markaa waxaan ugu baaqayaa dadka, walaalow boogtii ha soo kicinina, hantibaa maqan. Soomaalilan siday u dhacantay weligeed umay dhacmin. Waxa la tabayaana waa wixii ummaddu lahayd, waxa maanta Muuse Biixi lagu yeeriyanayaa wixii xukuumaddii hore ka tagtay. Markaa walaalayaa, aamusa aamusa aamusa, oo xishooda ayaan idin odhan lahaa. Maaha ummaddaas oo dhan sharaf iyo cisi iyo karaamay ay ku mudan yihiin, way ka xanaaqaan marka la yidhaahdo xukuumaddiini waxba may qaban. Waa dad mayal adag. Muuse Biixi maxaa la leeyahay, reer keliya, bal nin keliya oo reer Samatara oo reerkiisa ah oo wuxuu lu magacaabay bal soo sheega. Aniga nin reer Samatara ah, weligay intuu xilka haya kama ag wareegin. Waan xishooda, waxaan isidhaahdaa waryaan la odhan way istaba yaacayaane. Ila arsaaqdaada, qof walba arsaaqdu ilaahay u qoray buu leeyahay. Arsaaqdiisu dowladna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna. Ruta walaal idii sheegaya, waa ka xishooda, waan ka baqaa. Waxaan idhaahdaa bal nin keliya reer Samatara, xooghayntiisa oo dhali waa beelaha kale, agaasimuhu waa nin ay Sacad Muuse iskugu yimaadaan, afhayeenkiisu waa nin Habar Yoonista, halka Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo uu ka ahaa wasiirka madaxtooyeka, wasiirka wasiirada miyaad aragta, oo xirsi ka ahaa, marna Maxamuud Xaashi ka ahaa. Hay-adaha awoodda leh oo dhan waxa haystay. Dee markaa walaalayaal, inagu yeenaan toosh isku qabanine, inagu yeenaan toosh isku qabanin, karaamada iyo sharafta yaan laga tegin, inaga yaan la isku keen eegin. Soomaalilan waa la ogyahay taariikhdeeda, raggii soo xukumay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo baal dahab buu kaga jiraa dalka, wuu soo halgamay, taariikh wanaagsan buu ka tegay, muddaduu xilka hayana wallaahi wax badan buu qabtay. Aakhiro shilin loo soo taagi maayo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo inuu dalkiisa uu ma taqaana wax ka qaaday. Jawaawiistii uu aaminay ee xirsi kamid yahay Maxamuud Xaashi kamid yahay wasiirka howlaha guud, ayaa shaarkiisii iyo digreetadiisii ummadda ku dhameeyey. Runtaan walaa idiin sheegayaa, markaa dadkaas mucaaridadu way ka xidhan tahay totally, ma mucaaridi karaan, waxna ma sheegan karaan. Ilmaha yare saqiir ah oo Soomaali muddaday xilka hayeen waxay ka tageen. Markaa xishooda aamusa, taasaan leeyahay. Gabooye Ciise maxaa kuraayay Garxajis beelaha harti gar bay u leeyihiin mucaaridaan iyagu, waayo muddadii Soomaalilan jirtay iyagu mansab madaxweyne iyo xilal muhiima kuma yeelan. Samaroon, Habar Jeclo, Habar Awal, aamusa ma mucaaridi kartaa. Sacad Muusane imikaa la eegaya muddadii horta saaxiibaday alla yara kaftame markii ay yimaadeen dee intii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo hayse horta Hargeysa caasimadu way shidnayd. Run marka laga hadlo, waxyaabaha ay ku shidnaydna waxa ka mid ah dee burca iyo oog baa soo guuray. Runtaan walaalidii sheegayaa, markaa dadku markay ka yimaadaan gobol kale, dee magaaladii deegaanku ma ah, waana guryihii kiraystaan, waana hoteeladii wax ka cunaan, waana kafateeriyadii camirantaa. Markaa waxa dhacday oo markii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo dalka ku badnaa waxa ka buuxay gidaarkaad aragtaba leebaajo. Way shaqaysan yaqaanaan dadkaas, gidaarkaad aragtaba leebaajo ayaa taaliya kafateeriya, kafateeriyadu meesha tallaabadaad qaataba kafateeriya. Kawdhada Cabdiqani Ibraahim Jaa madax ilaahay baan taystaa, waa kaftan xalaal ayaa la kala xanaaqay.
والله وي شدنا، والله وي شدنا، اد بي وي شدنا. يمكن دب نقطة عاصمتي وهي دادكي قولادا ككلا بحي كافيتيريادا لباتشادا واحد لقى سمي لمكا صاحب بداي وحوي وهرسل كافيتيريادا واحد لقى سمي واحد لقى سمي لباتشادا تي يا ريت وانت نيوسكا هاي ده اللي قدي كتشيري بالله ده بابر سطح بابر نيكو جروجي سينو كوميردو أيوم بقى مطور يرلو تشويف سيدا لا لا وبحامي بقى كفتير يدا كتران كالي أرق الياس الله يعيش